السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمعة ونكسن ميل باتشوكتين ومركة لإيشي كذاني إن your X is not your child's X أما إن X كاقة ما أهان عنوغاق عنوغيسة إي عنوغو وذنك وضع دحيا هدي أف صومالي أهان لو بدلو قيب تيدي أفراد قيب تيني سدحاد وحينو جوكتي هدي أن وحير دي بقنقنو سيدات كمارك تنوغو حسبي وفهمان ama aanan maaragtay halqadii hore aan soo dhageysanin iyadoo maaragtay asli iyo cawaalo qof walba laba problem maaragtay jeebka loogu riday cawaalo waxa ku dhahay iska caluliyo iska calul xumaaday oo iskuulkii waxaan ku dhahay hal problem ay jeebka ugu soo rideen oo maaragtay iscaanantay oo isdhahay maaragtay maxaad dad ilmahaaga maaragtay aad iskuulkii iyo noloshooda aad ku jiri lahayd maanta naag cadaan ah kumay maaragtay saas kuulamay hadasheen ayuu gurigii imaaday iyo gurigii markuu imaaday xaaskiisii uu qabay oo ayadana waxaan ku dhama seer calal hawa ku furtay ee waxaan ku dhama meeshaas wax yar oo arqalad uu furtay labadaas cawaala jeebka loogu riday wiigii hore aslina ayadana waxaan ku iri in cunugii maaragtay asigii maaragtay macallimiintii cunugii wiilkii yaraay markay wareysteen oo asigana uu yiri een waxa maaragtay aan ka murugoonaya hooyaday aabahay maaragtay xiriirka ka dhaxeeyo aad u xun oo wanaagsaneen ayaan ka fikiraya oo macallimadii markay wareysatay cunugii oo maaragtay ay ku tiri hooyada aabaha isla ma degano oo waxaan ku iri yiri isla ma degano laakiin telefoonka ee maaragtay si xun iskala hadlaan macallimadii marka ayadana aslina halkaas laga soo canaantay oo waxaan ku dhahay shir jaraa'id loogu qabtay iyadana waxaan ku dhahay walwalkaas dhinacaas problemkaas iyo kii kaloo maaragtay dacwadii ay furtay oo maaragtay iyadana maaragtay dhinacaas walwal cunugii markii uu dacwooday ilaa dacwadii ay ku furtay cawaale waxa ku dhinacaasna waxaa uga soo wajahay gabadhii asli ahayd problem haddii aan ku hormarno dhinaca waxaan ku iri asli markii macallimadii ay saas ay ku tiri waxa la yiri shir ayaa laydiin qabanayaa adigii iyo cawaale ilmaha hortooda ilmaha waxay leeyihiin xushmad iyo maskaxdooda in la ilaaliyo kuriyashaha caruurta waxaa ka mid ah maaragtay ilmaha maskaxdooda in la ilaaliyo waaridka inuu ilmaha isku hor dhaaf lagaadeyn karin la isku hor dagaali karin waayo adiga ayaa waxaa lahaa ilmaha uu ah macnaha dadka ay ku daysanayaan ama macnaha role model u ah soo waxaa waaye marka waxaan rabaa inaan idin wareysto waxaan maaragtay arintan waa maamulaha iskuulka iyo anagoo isku duuban waxaan u gudbi nahay-ada caruurta qaadato asli waxaan ku yiri halkii calaacal saaxiibteeda wacday waxay ku tiri aniga problemkaas cunugeygii aa uga gudbiyey maad habeen hore markaani aabis telef isku aflagaadeen uu dhageysanayay wallaahi ilmahan waxa waa dhib badan yihiin ilmahan haddaa waxaan ku dhahay adoo korinaa ku rafaadaayo waray kaa gudbinayaan ma oga ilmaha inay cajalad duubaysa tahay waxaas caruurta ay gudbinayaan anaga inta badan markii aan waarid soomaaliyeed nahay qaladka ilmaha ayaan dusha uga tuurnaa laakiin anaga qaladkeena ma aragno meeshii saaxiibtad markay tiri dacwadan waxaan rabaan asakansala maadaama ay tahay midaan dacwadaana problem ay igu tahay laba problema qaadi karee dacwadaanaan kansal gareynaa saaxiibtad waxay tirinaa maxaad u kansal garaynaysaa waxaan ku dhaha ninkaa lacag lagaaga soo jiraaya howsh hadday isuukaa daba dhaceysaa naa waxaan ku iri ninka waad kala ridaynaa waxa dhibaatadan iyo problemkan kuu keena waa asiga waxaan ku iri dadka qaar sheekada waxaad ka macnaha waxyaabaha fariimaha aan bulshada soomaaliyeed aan u diraayo dadka qaar waxa waa saaxiibo wanaagsan ma ahan tala fiican may siinina wixii tiri iyadina waxa waa awalba waxa waa qofka maskaxdiisa haddaysan ku filnayn oo maaragtay mar walba udad la tashanaayo noloshiisa waxaan ku iri lagama yaabo maaragtay meeshii la rabay inay gaarto oo meeshii maaragtay sida bulsho ahaan la qiyaasaayo dhinaca kale haddii cawaalo asigana maaragtay waxyaabaha lasoo gudboonaaday labadii problem ee jeebka loogu riday aan carab ku dhuftay cawaale markii xaaskiisii markuu gurigii yimid ee ku qaylisay ee tiri haa ma asla meesha kusoo aragtay haa waan garanayay naagtaas waxawaaye ilmahaas inaad kala dhammaanaynaha anigaad rabtaa markaas asigana wuxuu yiri dhegeyso ilmahaas anigaa dhalay aslina maana soo arkin waxaana dareemayaa walaalay maaragtay inaan sameeyey wax qalad ah
waxaan rabaa hadda wixii ka dambeeyo ilmahayga maaragta inaan noloshooda aan ku jiro oo aan isbeddel aan sameeyo oo aan ilmahayga xiriirka maaragta ilmahan oo adiga ii dhashay aan la leeyahay mid lamida ilmahayga inaan la yeesho. Marka waxaan rajaynayaa adigane inaad igu aqbashood igu caawiso oo problemka ila soo gudboonaaday aada wax igala xaliso maadaama xaaskayga aad tahay. Waxaan ku iri intaas markuu yiri waabatay, waxaan ku iri meelaa rabtay Rome igu da-ay noqotay. Islaantii awal maser calahawahay markuu yiri ilmahaad ilmaha maxaa ka wadaa, ma waxaad rabtaa ilmaha? Waxaan ku iri meeshiya buuqa bilowda wixii tiri waaba iga baxaysaaba, maaba maqli kariba ilmahaas waxa waaye naagtaas aa rabtaa. Horaale igu sheegay barnaamijyada Soomaalida inta badan waxa waaye iska shidato maaragtay oo waxba aan kasoo maaragtay naasa cadeyn ayaa iyadana meeshaas ka shidatay. Waxaan ku iri oda cawaala bacdiisa banaanka loogu tuuro, bacdii madoobeeda banaanka ugu taalo, dadka Yurub jooga yaqaanaan. Anyway, cawaala waxaan ku iri markii bacdiisa banaanka loogu soo tuuray naagta ku xanaaqday tiri awal buuxa udigii dhimac laheyd waxa waaye waa asli ilmahaasna waxaan ku dhahay naaga haysto ilmaha hooyooyinka, meeqa hooyooyin singro ilmo korsado, maxaa iyada waxa waa laba cunug dadaa lix korsado, adi meeshii maaragtay war markaas hadda maaragtay aanan macno lahayn ama waxba maaragtay hadda aanan asiga maskaxdiisa waxyaabaha guuxaya aanan waxba ka bedelayna meesha ka tiri. Cawaala bacdiya loo soo tuuray, yaa warad ku daalina cawaala wuu soo baxay, waryar saaxiibkiis soo wacday, yarki saaxiibkiis ayaa meeshii gurigii hortiisa kasoo qaaday, problemkiisii u sheegay, wuxuu u sheegay waxyaabihii uu iskuulka gabadhiisa kala soo kulmay iyo gabadhaana maaragtay inay maseer iyo waxyaaba markaas meesha aanbu oolinbu ee isaga xanaaqday. Wiilkii saaxiibkiis ahaa ayaa dejiyo, waxay warniyo isdeji, kuwaasna saa u dhashay ayaa kuwan u dhashay, marka bal xaalku waa digi doonaa isdeji. Iyadoo ay saas tahay ayaa waxaa markaas asoo guriga joogo subixii dambe waxaa soo wacay taleefanka la hadane. Awal gabadhaada macnaha sheekada wixii ahayd gabadhaada inaa soo booqato wixii la sameysay ahede taleefon aaba soo wacayba, haa oday cawaala miya, haa waxaan nahay hay-adda maaragtay xuquuqda caruurta ilaaliso oo maaragtay waxa waaye fariin oo walwal ah ayaa waxaa naga soo gaartay iskuulka u wiilkaaga dhigto. Marka fariin qoraal loo kuu soo dirnay, haddana waxaan ku dhahay waxaan kuu soo wacanay si degdega rabna inaan u kulanno adiga iyo asli xaaskaaga hore ilmaha kuu dhashay iyo annaga. Cawaala waxaan ku iri baaba ka naxayba, waayuhuu yiri talaafika markuu ka dhigow talaafikii asli uu soo wacay. Markii uu asli yirahay asli ii waran salaamu calaykum, maxaad ii soo wacaysaa problemka haystada ii keenay meeshii salaantii iyo wixii kama imay weydiinine? Waxaan ku iri way isku qayliyeen. Markaasuu yiri walaalay ha qaylinin, aniga waxaan kuu soo wacay, waxaa isoo wacday naag ayaa isoo wacday oo maaragtay ka socoto qolyaha caruurta qaato oo maxaa dhacay oo kale, haddana waxyaabo kaloo soo cusboonaada miyaa jiro? Haa, problemka guriga, problemkii shalay aan ku kala tagnay ayaa gurigeyga ii keentay. Waxaan ku dhahay adaa problemkaas oo dhan ka mas-uul ah, aniga waaba ku dacweeyebo. Waa maxaad ii dacweys? Intaas u sanaba waxa waaye waa meelahaygan iska wareegaay, ma hadda markii maaragtay aan rabay inaan ilmihii aan kula koriyo oo noloshii maaragtay wixii aan ku jiray oo khaladaadkii aan sameeyey aan saxo, ma asli ii dacweyneysaa? Cawaala wuxuu yiri asli waddan waxaan joognaa Gaalo, waddankan waxa waa waddan waa ogtaa naga dhaqan dugan waaye, waddankeena waa kasoo tagnay, walaalee waxaa rabaa inaa maaragtay aan wada shaqeyn aan kula sameeyo, marka adigana waxaan rajaynayaa maaragtay inaad igu caawiso dacwadan ka noqo. Maya ka noqon maayo. Waxaan ku iri cawaala waxa waa hadda problem saddexaad, labadooda marka qof walba problemka uu sii badnaayaa, awal laba uu joogay hadda laakiin saddexuu marooyaa. Marka la soco insha allah next Friday qeybta shanaad aada u xiiso badan tahay, insha allah waxaan rajaynayaa sheekadan maaragtay inaad wax ka faa'iido. Hadda youtubekaygan insha allah hadda igu cusubtaa subscribe saar, hadda ila joogtana ku mahadsan tahay, sii share grey si maaragtay fariintan bulsho badan oo Soomaaliyeed u gaarto. Inta aan jimcada dambe kulmi doono waxaan ileeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan i rajaynayaa meel walba aad joogtiin.